بسم الله الرحمن الرحيم. ملاحظة قرنك دولة فدرالة الصومالية يؤمن دولة وحيات يؤد سك كل عمارين سا قرحمان تا كوها أرجع السبع كفليين دك مدو ودجر ورنتي وحنا سيد الراء إن كوها أرجع السبع يدو الوجر بشي بركة سنة رمضان هذانا أي برتل ما مثلاً دتك نعم حق لبسن رنتي وعيان درو وحكي ترجمة إن أي سن دتك مواديد أي وتان هبيرات وح أو إسلام نماء يو إني سن حين لكن كي سوماليات ينا كفك دم سوماليات أو ولان مجرت دتك سانك أو جبا جبا معلمي عيد دتك dabaaldegii ma la soo diyaarinayo in ay bartilmaame sadan runtii waa ayaan darro baabuur laga dhigay inuu qudaar wado intaasoo dhan oo loo maleegay inay tahay shacabka inay horumar gaaraan waxa ay dadkan ka soo horjeedaana waa nabadda iyo horumarka waa amniga oo soo roonaaday oo dowladda federaalku aad juhdi badan u gelisay oo magaaladan bishii barakaysnayd ramadaan qaraxyadii iyo wixii fulan jireen markii laga joojiyey waxay noqotay inay meelaha ay dadku muxuu ahaa ay bartilmaameedsadaan dowladdu aad iyo aad bay waxan tahay dhammaan intii geeriyootayna waxaan eebba ugu baryaynaa in ilaah jannadii firdowsa ka waraabiyo inta dhaawacan ilaah u fududeeyo islamaanta markii qaraxa u dhacay ra-iisul wasaare wuxuu isugu yeeray dhammaan hay-adihii amniga oo kulan deg deg ah amniga uu la qaatay ujeedadana ay ahayd bal falalka noocan oo kale ah bal sidii cashar looga baran lahaa iyo wixii loo qaban lahaa dadkii waxyeeloobay wasiirka amniga guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqan muqdisho iyo iyagana goobta ayay tageen si ay ugu kuurgalaan xaaladda sidoo kale waxay booqdeen dadkii dhaawacyay isbitaalka la geeyey wasiiradda caafimaadka iyadana sidoo kale waxay booqatay dhaawacyada dowladdana waxaa ka go-an dadkaas dhaawaca wax alaal wixii loo qaban karo in loo qabto shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaare wuxuu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga in falalka noocan oo kale ujeedada ay tahay horumarka iyo dalkan nabaddiisa oo soo roonaanayso dad ka soo horjeeda oo tusaya caalamka in soomaaliya ay tahay meel fowda ah inaan iyagana muxuu ahaa la iska kaashado waa dareemi kartaan oo 14 June ayay ahayd markii qarax u geysteen pizza house maqaayaddii ahayd oo runtii dad dhalinyaro ah muxuu ahaa isku abaabulay ay samaysteen goob ay runtii iyagana ay diidanaayeen horumarka iyo nabadda hadda maanta 20 June waa dareemi kartaa marka dadkan dad u naxaya ummadda soomaaliyeed ma aha shacabka soomaaliyeedna waxaan mar kale ugu baaqeynaa inay dowladda kala shaqeeyaan dowladdana waxaa ka go-an in dadkan lasoo ciribtiro waqtigoodana sii gabagabo waxaan rajaynaynaa in maaragtay intii dhimateena الله ونحرسه انت دعوة عنا الى هوفو